waxaan ku weydiiyey adigu kulama hadlaya ee gabadhaan la hadlaya gabadhaan la hadlaya tee degantiin maandhay James Street ah bismi illaahi raxmaan raxuuna tegantii gabadha ma meshii dee maan dad badan dad badan meesha cudurka laga qaadaba dhahayay meesha cudurka dadka faraha badan aba maxaa kartaa gabadha meel degantii war iga aamus adig ma weydiinin cudurka gacanta uu keentay haddana gurigaaba ku wadataba gurigaaba ii keentaba gacantana ku wadataa sugba hal mar sug waxaan ku weydiiyey markaa gabadhan kulmayseen miyaa gacanta ku salaantay wiilkeygii oo gacanta miyaa ku salaantay aba maxaa saaxiibta waayeysan gacanta ugu salaam wax iya bismillahi raxmaan raxiim aye bal waxaa ii sheegtaa habna ma issiisan oo maxaa dhacay iya bismillaahi raxmaan raxiim hadayba ii dhamaata wal hadday ii dhamaataan fudo hadday ii dhammaatay waan gacan galay ya aba maxay kugu dhammaatay maxaa dhacay maxay tahay gabadhan gurigaa ii keentay iga bixi iga bixi meeshaa ka keentay ku celi ku celi meeshaa ku keentay iga bixi iga bixi hadaba aba maxaa ka wadaa saasna war iga bixi baan ku dhahay maxaad maxaas maxaa waay iga bixi haye haye nabixi nabixi adagana baa dhacay yuriyaha miy maqashaa haddaan mar dambe qof ha keeniya qof ha keenina ku dhaho maqlaysa u maleynaa albaabkaasna xer qofun weyn qofun ku dheji qofun u soo gel qofna u baxaayo waay maqashaa ara odaygana nacay maanulba saas uu qaylnaa nayntiga sagaashankaba saas uu qaylnaa wuxuu leeyahy cudurka haduu soo galo waa noo dhammaatay iyo waana baabacna iyo kanba odayga maaba leeyahy mana albaabka qofu leeleya haddana albaabka maxaa laga qufula albaabka maxaa laga qufula waa yaabe albaabkan hadda waaba yaabe maxaa laga qufula ma cudurka muu socda bilaadami cudur cudurka haddii la istaabtay waxbuu sheegay waxaas ku dhammaanaa cudurka magaalada soo dhale kuleyin bismillaahi raxmaan raxiim subbal aan isbuufina inaan iska buufinaa cudurkaasi kala male inaan iska buufina mooy waxaana iska buufinaa meelahan ku dhextira maa maan ka baare inaan u sheega maba ahaynba waa iskaga adams laha anaa khaladkeen inaan u sheegaba yaa isagoo ay haddana war inad war waa gabadhiitay day wa isagoo ay hadda mar dhowaan kara tagna ayadan maxay isagoo ay waa yaabay halo maybaryahan dhan masoo bixi kari magaalada waa maxumo ma fiicno ani masoo baxaan ku dha barteedaan fadhinaa walaale macaana anay adi nagu kala mari aabe wuxuu dhahy irida kama bixi karti ha kama bixi kartu irida anay adi bas waay meeshaada iska jooga aniga meeshadaa iska jooga gurigaa wax ka baxaya ma lahala leh wax soo galayana ma jirto cuntada gudaha lagu cunaa waxa dhan gudaha lagu cunaa ha nagu kala mara walaale magaaladaa iska gal anaatagle maxaa ayadana daqadaha muu naga soo galaa daqadaha daqadaha naga xardhay